السلام عليكم ورحمة الله وبركاته نبدأ كل أنت ونعكسن دعوة ميل كستو أدوكتو هل كاني وتلفزيون كسي بي اي تي في حرمت سيد حي مقالات مقدسة كسر دواد برامج كه دير الدبل شدة طبعا تضمت كي بهال مرة أيام شاشة سي بي اي تي في برامج كان يدين كبه هنا على بنا وحن يدكو كنا ميت كم إذا شخصيات كبر شدة سومالية دحدة إذا كله سامين هاد بدين عيدون تها حتى تضمت كان مرتد برامج كسي دين مقطع وويل كان دليل رضا عبد الشكور عبد الله أحمد سيجارة شاشة يا لوجي قانا إسجاي soo dhaweyn doona inta si kadibna su'aalo kala duwan ayaan gudaha barnaamijka ku weydiinayaa aan ashkuroon ku mahadcelinaynaa CBA TV ku soo dhaw ayadu waxa maxsan tahay adiga iyo daawadayaasha telefishinkana wa salaamaya barnaamijka iyo dadka ku xirana waxaan leeyahay wa maxsan tihiin waana soo dhaw waxa anaguna markala adiga ayaan kuuga mahadcelinaynaa waqtiga qaaliga ahna siisay si guud ayaan hore ugu gelinaa inta badan shaasha dadka social media way yaqaanaan hasaati waxa jira dad badan oo shaashadan ka daawan doono Cabdi Shukuur Cabdullaah waa kuma hadaan damo ana iska sheekeyo waxay qaadanaysaa maalmo laakiin waxaan soo koobaya in yar oo dadku ay iga fahmi karaan 89kii ayuu shaasha ku dhashay magaalada Muqdisho gaar ahaan Kaaba Guday meel la yiraahdo waxa ka soo jeeda qoys noloshoodu ay iska tahay meel dhexe oo dabaqada dhexe ah ee waxa ku barbaaray deegaanada Puntland gaar ahaan magaalooyinka Boosaaso iyo Qardho intii noloshiisu ay jirteen deegaan badan oo Puntland ayuu ku qaatay oo u tagay oo kamid tahay Bandarbayla Gaalkacyo Garoowe iyo meelo kale waxbarashada ilaa dugsiga hoose dhexe sare waxaan ku qaatay magaalada Boosaaso jaamacadeeda waxaan ku qaatay magaalada Jowhar waxaan ahaa inta aanan soo gelin saxaafadda macallin iskuul ka hor intaanan macallin iskuul noqono waxaan ahaa dadka farsamooyinka gacanta qabta oo haddii shaqooyinka culculus la yiraahdo dhismaha guryaha waxaan soo noqday fuundi wax la yiraahdo waxaan noqday faryaamo waxaan noqday kaashatoori dadka qaldawalayaasha waxaa kaloon soo noqday markii dambe dawaare oo dadka harqaanka tola especially waxaan toli jiray dharka dumarka oo aan aad ugu wanaagsanaa xil xiliyada kamid ah waxaa ii furnaa studio heesaha lagu duubo waagii dadku ay aadka u jeclaayeen raadiyaha iyo cajaladaha maaha waqtigii memory-ga kama sheekeynayo meel Santos la yiraahdo boose ku taalan studio kula aduun in iska sidaas aanahay ugu dambeyn saxaafadan muddo 14 sano ay ku jiray ku shaqeynay kadibna hadda maalmaha waxaan uga jiraa nasasho oo waxaan u bedeshay muddooyinkii ugu dambeeyay inaan u ololeeyo dad Soomaaliyeed oo aan u arko in la cunsuriyeeyo la dhibaateeyo la gumaysto dadkaasana hawshooda hadda aan hayaa waan rabaa inay noqdaan dad Soomaalida inteeda kale la mid ah insha Allah waan gartay adiga ayaa sheekada halkii la dooniyay keenay baa la oran karaa waxaa jira dad Soomaaliyeed oo la cunsuriyeeyo ama la duleeyo sidee baa dadkani loo cunsuriyeeyaa dadkan marka hore waxaa laga dhigay dad aan Soomaali ahayn oo waxaa la dhahaa marka la sheegay dadka Soomaalida ah iyaga lagu ma daro oo waxaa la dhahaa su'aal Soomaali iyo jareer saas oo kale loo sheegaa dadka jareerta ah waxaa jirto sheekooyin raqiisa oo been abuura oo iskuulaadka lagu dhigo iyo buwaagta qaar ee qoraayaasha Soomaaliyeed qaybtooda jileeca ana Soomaali markii la dhaho jareer iyo jileecaan waa qaana ay qoraan iyana oo ay ku leeyihiin dadka jareerta ah dad la soo iibsaday oo Tanzania iyo Zanzibar iyo laga keenay oo Soomaali saas ku yimid iyana ah wax xaqiiqda ka fog adduunyada waxaa jirta sunno iska rabaaniya oo reer walba deegaanku u leeyahay kama taliyo sida saxda ah hadaan su'aal u soo qaato dunida waddanka maanta ugu awooda badan waxaa la yiraahdaa Mareykan Mareykanka dadkii asalka ahaa ma maamulaan awoodna kuma laha laakiin waa la xaq dhowra oo xataa canshuur lagama qaado dadka asalka waddanka lahaa canshuur lagama qaado dad kale canshuura laga qaado
annaga tii waa weynay ina la xaq dhowr waa weynay marka hore waxaana loogu yeeray magacyo aynaan u qalmin oo xataa la lumiyey abtirkeennii oo tinteenna qabiilna loogaga dhigay aniga jareer markaan ahay tintayda jareera laakiin aniga qabiilan leh adi haddii hor fadhiya tintaadu waa jilcan tahay jileeca tahay anna jareera ahay tintaydu waa adagta qabiila laygaga dhigay iyadoo laygala dagaalamayo in isirkayga iyo ay fahmaan dadku marka dunida lagala hadlaayo waa laga ilaaliya qof jareer inuu ka mid noqdo dadka sharar marka la aadaayo oo kale xataa haday dowladda ku jiraan 7 xilibaan aan ku leenahay marka shararka caalamiga adduunka marka la aadaayo hal nin oo dalxa la dhaho oo jilaacdu ay qaban waayeen oo ilaahay de cilmi iyo aqoon iyo karti isugu daray unbaa ka dhexbaxa laakiin dadka kale waa laga ilaaliyaa marka si guud aan kaaga hadlayo dadkan jareerta waa la gumaystaa adduunyaduna gumaysigu in beero laysku fasho oo laysgaraaca keliya maa waxaa laga gumaystaa waxbarashada aqoonta laga hor istaagay haddii maanta dowladda soomaaliya ay waxbarasho bixinayso oo 100 qof oo loo qaadayo imaaraadka la helo 100 qof jilaac ay noqonayaan waddanka jilaac keliya kuma noola waxay taas ka dhigan tahay in laga hor istaagayo lama weynin arday jareera oo iskuulla dhameeyey oo jaamacada sugaya lama weynin laakiin laguma daraayo welow iyagoo raadinayo ayaa laga reebaya oo dhinacaas waa laga gumaystaa siyaasaddii laga gumaystaa waxaa loo diiday in la siiyo xubnaha dowladda ee sarsare waa loo diidaa oo looma ogolaado iyaga oo dhan jareer oo dhan oo dajileec oo dhan u dhiganta ayaa 7 xilibaan la isku siiyey hal beel jufo soomaaliyeed beel markay laga tago oo jufo soomaaliyeed ayaa waxay haysataa tiro ka badan 10 jareer oo dhan oo qabaa'ilaad badan lehna iyana waxay haystaan 7 xilibaan waxaanan suurtagalayn tusaale reerka aa ka dhalatay adiga hadda lafta aa ka soo jeedo ayaa jareer oo dhan ka xildhibaano badan iyana waxa waaye in siyaasaddiina lagala dagaalamay marka dhan kastana jareerta waxa uga socda dagaal ku saabsan cunsuriyad asalkiisu yahay oo loo arkaayo ama dadkan kale jilaaca ay u arkaayaan in jareerta dad iyaga ka hooseeya ay yihiin laakiin qalad waa waxaan doonayaa inaad laba kala qaado jareertu ma dad iyaga la reebayba mise waa dad isreebay waxaan intaas ugala jeedaa waxaa tusaale kusoo qaatay qaybsiga xildhibaanada xilligii la qaybsanayey mudanayaasha baarlamaanka ma waxaan jirin dad jareera oo xaqaad leedihiin soo dhiciya jareertu waa la reebay isma reebin marka kuwaad su-aashaada kuwaad waa jareerta waa la reebay waa laga hor istaagay wax kasta marka labaad su-aashaada markii wax la qaybsanayay jareerta maxay qabanayeen markii wax la qaybsanayay soomaalinimo looma qaybsan qabiilana laguma qaybsan waxaa lagu qaybsaday hawiye imise tekniko iyo imise hogaamiye kooxeed ayuu leeyahay daarood imise tekniko iyo imise hogaamiye kooxeed uu leeyahay dir imise tekniko iyo imise hogaamiye kooxeed ay leedahay digli mirifle oo jareer iyo jilaac isugu jira iyagana qaybta jileeca ah sidaasoo kale saasa wax lagu xulay iyaga marka hogaamiye kooxeeday lahaayeen haddii la baaro hal nin oo hogaamiye kooxeed oo jareera ma jiro laakiin haddaan hawiya ku dhaho hebelaan ku dhihi karaa qaybtood waa nool yihiin daarood haddii la dhaho hebelaan ku dhihi karaa way nool yihiin qaybtood dir haddaan ku dhaho hebelaan ku dhihi karaa mujaahidiin ay la baxeen ba iyaga dirta waaba mujaahidiinba iyagu waa dad jihaadaya waay digli mirifle markaad aado boqolaalaa jiro ilmahoodii wasiiro lagu sharfayo hadda hogaamiye kooxeedya ahaa oo wasiiro ah sidoo kale qabiilada kalena hogaamiye kooxeedya u noqday jareertu marka hogaamiye kooxeed ma lahay dad dagaalna ma aha sidoodaba ilaahay dadba sibuu u dhaliyay mogta jareertu uma abuurnaba sidoodaba dad dagaal uma abuurna marka waxaa looga faa'iidaystay iyagoo dad nabadeed ah iyo iyagoon hogaamiye kooxeedya lahayn markii shirkaasna wuxuu ahaa dowlad ku meel gaara la dhisay balantu waxay ahayd markii dowlad loo dhan yahay oo soomaaliyeed oo dhan u dhantahay la dhisanayo in filimkan wax laga bedelo oo 4.5 la tago inta madaxweyne ee soo martay madaxweyne kasta isagoo danta reerkiisa ilaalinayo wuxuu ilaaliyaa 4.5-ka tusaale yaa madaxweyne noqdo ama hawiyaa noqdo ama daaroodaa noqdo hadduu daarood noqdo madaxweyne oo uu 4.5-ka furfuro waxaa laga yaabaa in daarood madaxweyne noqdo la wahay hawiye madaxweyne ah hadduu 4.5 furfurana waxaa laga yaabaa in la waayo hawiye madaxweyne noqdo laakiin 4.5-ka waa wax xiran labadaasaa ku tartamaya madaxweyneha iyo ra-iisul wasaaraha fiiri hadda waxaan sugaynaa magacaabista ee ra-iisul wasaaraha
ra'iisul wasaaraha ayaa qaadan kara mataqaan waxa qaadan kara dir marka 4.5 kala dhaho 4.5 kan ku saleeynaaya waxa qaadan kara dir waxa qaadan kara digil iyo may digil mirif la position haystaan waxa qaadan kara dir waxa qaadan kara daarood haddana madaxweynuhu ma siinaayo dir ma siinaayo sababtu san dir u siinayn mataqaan waxay ka hor imaanay haddii ra'iisul wasaare laga dhigo danta hawiyeed daarood ayay ka hor imaanay sidoo kale booska dirtu leedahay iyadana uma ogola inay cid kala siiso waxay ka hor imaanay danta reerkeeda jaleer marka fursadan waxaa ka hortaagan oo u diiday nidaamkan 4.5 waan isla noolnahay waan isla joognaa waxaan aaminsanahay soomaaliya haddii la furo sistamkeeda doorashada oo one man one vote ama hal qof iyo hal cod loo furo habka wax laysku soo doortana ay noqoto mid qabiilka ka madax bannaan oo deegaan wax lagu soo xulo tusaale soomaalida hadda xataa waxay qorsheynaysa waxaan ogaa barnaamijkii baarlamaanku ay meel mariyeen one man one vote waxaa la qorsheynayaa la dhahayo daarood intiisii u haysanaya kursi hawiy intiisii u haysanaya tir intiisii u haysanaya one man one vote maaha taas one man one vote maaha laakiin haddii inta la furo la yidhaahdo hargeysa imise xildhibaan ayaa matalaysa oo la dhaho reer hargeysa 7 xildhibaan matalaysa reerkay doonanaa ahaadaan ay u codeeyaan reer jawhar la dhaho 7 matalaysa u codeeyaan reer muqdisho la dhaho 7 matalaysa u codeeyaan reer boosaaso la dhaho 7 matalaysa u codeeyaan haddii la dhaho oo dad ninkasta iska soo sharaxayo oo xisbiye lagu imaanayo markaas 7dana waxaa laga yaabaa inay qabaailaadkii soomaalidu dhan ka koobnaadaan xilligaas haddii doorasho noocaasa la furo ani waxaan aaminsanahay waddankana number 1 ah waan gartay waxaad ka dhawaajisay jareertu inaysan ahayn dad dagaal dad la hogaamiya kooxeedyo iyo dad siyaasadda xaggeeda u jeeda maxaa xilligan idinku qasbaya inaad dad ama dagaal wax ku raadiya ama siyaasad wax ku raadiya noqotaan kulaylka naga bad waan gartay annaga dadka beeraley aan ahayn nabadna jecel marka hore jareertu waxay isaga mashquulsanayd beerahooda aadna dumarkuna aad raggay u jecel yihiin jareerta raggana aad dumarkay u jecel yihiin dee waana sunno waay nabi maxamed sallallahu calayhi wasallam adduunyada maxaad ugu jeceshahay markii la yiri waxyaabihii uu tilmaamaya waxaa ka mid a waxa carfa iyo dumarka lay jeclaysiiyey annaga ilaahay waana jeclaysiiyey marka badanaa jareerta waxaa la dhahaa nika iyo music iyo waxaasay isaga mashquulsan yihiin waa sii jeednay marka haddii nala nabadgelin lahaa oo sideennana lagu dhaafi lahaa siyaasadba ma imaan lahayn waxaa la sameeyey waxaana loogu yimid beeraheennii la qabsaday dhulkeennii la qabsaday dhulkeennii la sheegtay beeraheennii la sheegtay innagiiana la qabsaday innagiiana la kala googoostay waxaa arkaysaa nin jareero ku dhahaya hawiye galaaya ama nin jareero waxaa arkaysaa dir galaaya ama nin jareero waxaa arkaysaa daarood galaaya waa la kala qeybiyey dadkii jareerta ahaa jareer markaan ku dhahay qabiil ma aha qabiilay ahaayeen laakiin way is yaqaanaan qabiilada mar dhow buugaan wadaa buugaasaad ka ogaan doontaan insha allah la kala googooyey maxaa xilligan idinku soo aadiyey marka markaad leedahay waa kululaan waxaan la'annahay caruurtii aan dhalnay meel aan ku korsanno bisadda marka ay dhasho ilmaha ilkahay ku qaadaa marba goday la gashaa caruurtana waad aragtay intaas way baacayaanoo dhagaxi daba la daba galaan marka dambe oo bisaddu meelay la aada caruurta way maxay samaysaa way buuftantaa waa qayrinaysaa qofkii haystay kasoo horjeesanaysaa maxay uga soo horjeesanaysaa inuu ka haro annaga waqtigan inaan siyaasad raadinno oo xaqa soomaaliya aan ka seexanay nooga maqnaa aan raadinno waxaa kalifaya waana la kululeeyey xataa hadda haddii beeraheennii iyo guryaheennii iyo naloo dhaafi lahaa waxaa suuragal ahaan lahayd ba siyaasadda inaan iska daynowaata inta badan dadka qabiilaadkan aad sheegaysa jareerta ah laga arkay social mediaha waxaad qayb ka tahay dadka ugu horreeya weliba sanad ama labadii sano ilaa saddexdii sano ee ugu dambeeyey baa la odhan karaa dadka qaar badan waxaa jira sidaad oo kale social media isticmaala adiga kaa aaminsan inaad tahay qof lacag ku adeega oo dan gaara raadiya arrintaas maxaa ka jira qofka saxda caqliga leh inaan lacag raadin oo inaan jareer difaaco ma hay-adaa lacag igu siinaysa mise dowlad maya hay-adna lacag iguma siinayso dowladna lacag iguma siinayso dunida way ka jireen dad aniga oo kale ah lacagna kuma qaadanayn marka taariikhdooda dib loo raaco south africa waxaa ka soo baxay nin la oran jiray mandela
هندي أو حكسة بحنين لأورنجيرة غاندي مريكان كو حكسة بحنين لأورنجيرة مارتن إن تتكاغو أو دباتك جيرة أدو استاكتو أو أدو هذا شو وحواي هرتا وحي ووح إلى هاي قفكو توسي هرتا مركا كوات أو شغادان أنقبان آيو إلى هاي قو توسي آنيك نمبر لابو دمير يدد نمو آنيك إيقو لحجورتا ayaanan ii ogolaanin inaan ku qanno waxa aan ku jirno inaan ku qanno in beerahaygi iyo dhulkaygi yaani jareertu waxay soo mareen ciido nin in haaskiisa lagu hor kufsado oo ayay soo mareen waxay soo mareen nin inta gurigiisa lagu yimaado la yiraahdo iska baxaa oo naagtiisa la la saxdo waan waxba ka oran karin waxaan la dafiri karin waana dulmi ki ugu weyna oo na laga galo aniga inaan jareer u hadlo sidayda banaanba cibaadaan u arkaa nabi muuse marka loo soo diray reerkiisa waxa ugu horeeyay ee nabi muuse loo soo diray waxay ahayd in ilaahay ay rumeeyaan kelinimadiis nambar labana nabi muuse uu ka dulqaado reer bani israa'iil gumaysiga uu ku hayay fircoon iyo reerkiisa nabi muuse inuu fircoon kula dagaalamo inuu gumaysiga reer bani israa'iil ka dulqaado ajra ugu socday waxaad dareemaysaa haddii aniga reerkayga in la dulmiyo aan diiday oo aan ira waxa reerkayga lagu wado waa dulmiya ha laga daayo inaan dhabihii nabi muuse ku socdo oo cidda reerkayga dulminaysa aan iraahdo walaalayaalo fiiri xaggee annaga soo muslimiin ma nihiin aniga madiinta islaamka laangaab iga dhigtay madiinta islaamka ibaadishay maya diinta islaamka qiyam iyo sharaf ay ii yeeshay de qiyam iyo sharaf diinta islaamka ay ii yeeshay kama aqbalayo nin jilaa inuu iga qaado aniga kama aqbalayo waa gartay marka la eego ereyga jareer wuxuu la micnayaa eriga jilaac sidaad adiguba ka dhawaajisay qofka jilaaca haddii la yidhaahdo war naga tag jilaac yahow tusaale ahaan iyo adiga haddii lagu yidhaahdo tag jareer yahow waa laba erey oo isku micnaa hase ahaatee adigu dadka aad u dooday inta badan way dhibsadaan ma waxay diidan yihiin waxa iyaga loogu yeedho ay yihiin mise waxay diidan yihiin in dadka jilaaca ay magacooda ugu yeedhaan bilcagsi sidaasoo kale dad jilaaca oo waxaa jira marka aan jilaac dhaho diida sidaasoo kale dad jareera oo marka la dhaho diida waa jiraan laakiin haddana waxaa jira dad jareera oo markaa jareer tiraahdo farxaayo oo ku faanaya like me aniga oo kale dad badanaa jira keligay ma ah dadka diida inay diidaan maxaa keenay jareernimada loo fahansiiyey wax xun jareernimada ayaa looga dhigay wax xun tusaalan ku siinaya nin gees diiran oo waxaa jira gees diir marka aad tiraahdo kuu soo jeesanaya oo kula hadlaaya oo gees diirnimada aysan cayb lahayn iyo nin gees diiran oo markaad gees diir tiraahdo kugula dagaalamaayo labada nin maxaa farqiga u dhexeeya ninna gees diirnimada cay ayaa looga dhigay ninna gees diirnimada magac ayaa looga dhigay annaga dadkayga jareernimada cay ayaa looga dhigay waxaa laga dhigay jareerka inuu yahay wax liita mana aha xaqiiqda jareerka waa strongnimo waa adayg waay laakiin fahamka la siiyey ama sida loo fahansiiyey ayaa ah waxa liita marka ka dhaadhicinta laga dhaadhiciyey ayay ku noqotay maantana waxaad marqaati ka tahay intaan aniga barnaamijkan ku jiro wax badanaan ku guulaystay social media waxaa laga yaabaa 7 sano 8 sano inaad isticmaalaysa adiga aniga 3 sano ee ugu dambeysay waxaan ku guulaystay in dad ku faanaya jareernimada aan social media ha keeno hadda tiktoka gasho waxaad arkaysaa dad ku faanahay jareernimada iska daa wax kale waxaad arkaysaa annaga waxaan leenahay lahjado inoo gaara hadda ani lahjada aan ku hadlaayo lahjadayda ma ah lahjado inoo gaaraan leeyahay aan leenahay tiktoka maanta waxaad ka arkaysaa lahjadaheenni gooniga noo ahaa dad jareero ku hadlaaya ku faanahay sugaanteenni kusoo gudbinaayo maanta lama dhumanayno xanuun kuguna wada karay waan fahnay jareernimada inay tahay wax loogu talagalay in inaga niyadana looga dilo niyad dilkaasna waa ka hortageyna waa taa cabdishakuur
وحتى يقول لن يرى سيدا شاكتين فكر بالله دقاء الله ميسا سو ما مونا انتي ان دادكا اغلا دوليي يو ان يغلا ديباتي وحيا بكا لأ ادكو مشغولي لها ان اديا اغنا فهان تدورت مركو ركو براري جيسو ان ايسان يغو اهين داد تلعسان داد لدوليو داد ضعيفة ايا داد وحا ايه ان ايسان عاي اهين او ايدن كو نحدي ان ايس فانسيسين انا اسكو دول وادي كرا سيدي او نيو موسى اسكو دول وادي ان ان ميد دورت محا ايه كاين اي نيو موسى الله اسكو دول وادي inu dadka diinta farana waa isku dul waday gumeysiga inuu ka qaadana waa waday aniga inaan dadkan dadka unsuriyeynaa ee dhibaateynaa aan ka qabtana waa wada inaan dadkayga u sheego meelaha ay ka liitaan oo yaani waxyaabaha ay u baahan yihiin tusaale dadkay wax barashado kale waa u sheegay inay wax bartaan wax bartaan dadku la falgalaan iska celiyaan mararka qaar anaga diinteena inoo ogol hadaa dharbaaxdo inaan ku dharbaaxo نك جرر كذا نربى هذا حكوله إله جوج ده إله أنيك كليه إيمه جوجة أنيك يا أذى كم هو نو هذا جوجة مركو كون نربى إله كله إسك واتك أرجودن كرتا ونو عفين كرتا هذو نربى هكو كله فت نربى حيابها عن كوانيو أي كم يتعي مركا أيدو أنا الله بده بإسكو وذن كرا هيسير المد دت كي جنا وو أي جلنا يا دت كان دباته دكو هينا وكألنا يا واتا إن حكى جهير جلي أرنتن salaahan waxa uu doodaysan kuraas waxa uu doodaysan xuquuq kala dawladeed waxa uu doodaysan magaciina in laga daayo ceebta arintan inta badan dadku adigay kugu barteen imika ma jiro shakhsi kale sidaada loo yaqaan ka hadla bal maxaa idin ka hirgelay arinkaasna maxaa kursi ku heesheen maxaa beeshiini iyo dadkiin iyo qabaailkiin iska bedelay wax badana iga hirgelay oo noo hirgelay guushuna waa sida jaranjarada oo kale هوس إلا كر مسافة كجرا مرك اللغو البقادة يسانا وحيقو باهان تهي ينا تحدر إيه دقنان موجيسو دادك جرارت وحي لمي ديهين نين رقع أو اللغاها إيه قعمها اللغا جيجبي أو ليري هدي آدان داوة دا كر ساران عونين waxaad u dhiman doontaa dhigbax qofkaas jajaban cid qaada oo daawadaas u geysa ma haysto waa inuu isaga dhaqaaqo lugihii iyo gacmihiina way jajaban yihiin waxa u bannaan in sida xamaaratadii oo kale uu xabadka ku socdo nin jaranjar raba inuu fuula oo xabad ku socda dhaawacna ku yaallo markuu xabadka jigsiyaba gacmihii iyo lugihii jabnaa way xanuunayaan wuxuu u baahan yahay inuu nasto inaan annaga ninkaasaan la midna inaan guuleysano oo aan gaarno meeshaan u socono waxay ku xiran tahay inaan fiinta tagno inta hadda nooga hirgelay marka iskaalada maalima midaan korna inta nooga hirgeshay waxay tahay horta marka hore in nala barto iyada waxaan aaminsanahay in laba sano ama saddex sano ka hor jareer aad qabiil u taqaanin laakiin maanta waxaan ogahay ina jareerta kala hadaan hata aad wada aqoonin aad dhigi karto shaashaha gasar waay ugu yaraan aad dhigi karto oo aad baratay aniga reerkayga waa tallaabo horumar leh oo aan qaadnay sababtoo ah maxaa wax lagu qaybsadaa waxaa wax lagu qaybsadaa qabiil dawladda Soomaaliya waxaan aniga ku joogaa toddoba xilibaan qabiil jareer la dhaho qabiil lama ihi waxaan ahay qabaa'ilaad leh beelo jufo jilbo باش وحكا كوبان تاي قبيل بيل جفو جلب كدبا وحا إمانا يا أضي رير ساسوا سيدا جلح ويهينا أنيغانا أواحي مركا إن هرتا تاس لبرتو أول لفهمو وينوغ هيرقش لابو داد كايغو إناي جرير نمادو كفانان أو أي فهمان إمسا هيسو جريرات مغش جرير وينان أهي وادا داد داد سوشيال ميديا قشوات كو عركت in nin jareer uu qaado hees jareernimadiisu uu ku faanayo waxay ku muujinaysaa in jareertu soo fahmayso in jareernimadu aysan caay ahayn oo ay tahay nimcad iyo wax lagu farxo waxyaabihii nooga hirgelay ka mid tahay kursi ma ku hesheen marka kursi hadda kuma helayno hadda kuma helayno oo ninkii jajabnaan ahaan kuu sheegay kursiga iyo xalka daawada fiinta sare saaran maray wada imaanayaan marka aan ka gudubno inta iskaale aan ku socono xataa haddaan halal iyo labalaba iyo helno
marka aan ka gudubno fiinta tagno ayay tagaysa marku wadankan madaxweyne ka noqdo jila raisul wasaarana inuu jareer ka noqdo markaas aan guusha rasmiga gaarin laakiin hadda intaan hawshan wadno guulo badan aan gaarnay alxamdulillah waan ku faraxsanahay qadiyadaada raadinta xuquuqda kama qambeeshan aad sheegtay ama beelahan goormay ku eegta ilaa aan ka dhimanayo ama ilaa ay dadku Soomaaliyeed ka xuroob ka simnaayaan dadkay intay ka xuroobayaan Soomaali oo dhan sinmayso ama ilaa aan ka dhinto haddaan hadii aan nool arintaas timaado oday Soomaaliyeed oo ka soo shaqeeyay Soomaali inay walaal noqoto sinnaataan ahay hadii aan sidan ku baxana xaqiiq waxaan aaminsanahay shaqadan aan anigu bilaabay boqolaal i bedeli doonto inay soo baxayso waan gartay inta ugu badan waqtigaaga arintan baad ku bixisaa maxaa caqabadaad kala kulantay walaal caqabadaha aan kala kulmo ciidoy hal iyo labo iyo saddex maleh waxa ugu horeeya hanjabaado ama dil ha laygu hanjabo ama in lay garaacayo ha laygu hanjabo ama in hantideyda la dhacayo ha laygu hanjabo hanjabaaduhu waa kow labo kooxo aada moodo in fikradahayga ay inay yacni rabaan inay dumiyaanba ama baabi'iyaan oo magacyo kala duwanle magacyo kala soo samaysanaya barfasoor jaamici arday aqoon-yahan nin wanaagayga jecel dhammaantoodna markaan aragtiyadooda dhagaysto waxay la dagaalamayaan fikirkayga hal su-aal haddaan weydiiyoon dhaho war aniga jareeraan ahay adigana jileeca tahay soomaaliyana waa wada leenahaye maxaan xaqayga u waayeyna kama jawaabayo dadkaasoo kale iyagana waa la kulmaa laakiin caqabadaha ugu badan waa handadaada handadaadaha marka aniga qof muslimaan ahay muslim waliba mu'mina oo taqiya inaan ahan aaminsanahay anigu ma aaminsani ciidoo i tiray waa ku dilaya inaan ku dhimanayo faaruxo yiri waa ku dilaya inaan ku dhimanahay jaamaco yiri waa ku dilaya inaan ku dhimanahay magacyada aan soo qaatay waa sambal nolosheyda cumrigayga meesha aan ku dhiman doono qaabka aan u dhiman doono halka laygu aasi doono ilaahay wuxuu qorsheeyey oo diyaariyey anoo uurka hooyaday ku jira u fiirso waxaan joogaa muqdisho waxaa laga yaabaa inaan muqdisho ku dhinto oo maka laygu duugo waxaa laga yaabaa inaan muqdisho ku dhinto oo laygu duugo Sweden waxaa laga yaabaa inaan muqdisho ku dhinto oo boosaase laygu duugo sababta ma taqaan ilaahay wuxuu qoray sidaas imise qof aad aragtay ku dhintay Turki oo muqdisho loo soo qaaday Mareykan ku dhinto muqdisho loo qaaday imisaad ku aragtay kuwa xanuun inta looga qaaday Turkiga la geeyo Turkiga ku dhinto Turkiga lagu duugay fiiri kii ku dhintaa la soo celiyey la soo qaaday kan oo xanuun loo qaaday maxaa loo soo celin waayay ma taqaan oo xagga loogu duugay xagga u qornayd in lagu duugo ana marka qof yaqiintaas lahaanahay hebel ii yiraahdo waa ku dilaya inaan dilkiisa ku dhimanayo maba aaminsaniba inta i daawanaysan ha ogaato qof kasto isku dayaya inuu shaashaa ku qalqalgeliyo waa ku dilaya yuusan maalinna ku riyoonin sababto kamaba baqaba saddex arrin waa ogahay ina ajalallahu idaa jaa laa yuaqar ajasha alleh hadday timaado cid celin karta ma jirto ma baaqanayso qaabkan u dhiman lahaana waa dhisayn garaysan yahay ilaahay mar horu diyaarsaday haddaan baqo iyo haddaan iska dhaafo amaan aniga wax ka bedeli karaa waa maya soo ma ilaahay wuxuu leeyahay haa tahluukaynina nafafyaalkiina aniga hal midaa waajib iga saaran yahay meeshaan u arko inay xun tahay inaan ka wareegto ilaahay fare meeshaan u arko inay wanaagsan tahay inaan raaco laakiin xaqa xaq ugama leexanaya ama lagu dilaa aniga ummad la dulmiyaan leeyahay war dulmiga ha laga qaado hadday ceeb tahayna soomaali way dhihi kartaa war jareer yaan la dulminin weeye waxyiga aniga jareer xaqay ku leeyahay soomaali ha la siiyo yaan la ilhaanaysanin yaan la dulaysanin intaas waaye de intaas ninkii dhahaa waa kugu dilayaana waxaan aaminsanahay inay cibaada ii tahay weliba ku janno galayaan aaminsanahay insha allah muddooyinkan ugu dambeeyey ibraahim ku xidhan bulshadu aada waxaa looga arkayey
أما أديك أما قبائلات قد كدرت يجو باقي كل دول مدح دسرة دلك خاصة مدحوينها الدرية باقي الناس يمحو دارنا ودن كينا ودن برسدنشي على معها أو مدحوينة أود وذليه برلمانتيريار نماها أو برلمانك أود وذليه شعبنا ودن وحكومة أو صدور تان معها ودن سودان سكون حوضا قسم لكن حوليه سدح قولي حد وسيسحة وشقية قولها فلنت يا قولها شرع دجنت يا قولها أقل كسروا مع من قبل الجديدة مثلا سدح لاس قولي وحقوص الرئيس هيا الحبنوت قدونك قولها شعب حوليه سدح حبنوت قدومية إلى بدي سكوح جين أقل كسر وحوليه سدح حبنوت قدومية إلى بدي سكوح جين فلنتنا وحوليه مدحوينها رئيس الوزراء يكوح جين كيس سجالك حبنوت يدلك قوص الرئيس الجرير هل عبكم عليه سجالك بجلي عقات هاي سقي قبي أنا إياك أنا هاي كوبارو وهي باقصل كله إياك سيد يعني دي يسوع قوب قوبين وحد مودا يعني ولي بإسلام عن أذك إيه قدر يسوع إسلام عن أذك يعني إيه قدر يسوع سدح سدح حبي يسوع صار يسوع مكت جلي هذا جوف ميل دقني ده قبيل كده قطعي وبل وين كده قطعي أنا بل هو وين هانو هيك سو صارت جوفو أنا مركو حلا يقدر دقي مرك يعني دي سلاس قاب قاب تلاصو قدو قبله أي فيقان محيص ميان يعني دي لفيقي برد دي لفيقي بسشي لفيقي هلب كجرجر كي لقى جرجري وحي صهر صو صو مل يسوق مكوسو إنت الله يسوق كوسو محل وجوه رقشن وحلا يساس الله ما ديجو وحدينه والعونا يا سوما سلاس إنت الله يقدر ديجو هوية الله يقص الدرة أو دارات الله يقص الدرة أو دير الله يقص الدرة 25 لإي بي إيه أيادين على إيه دي سقالك حبنود مرك هوية وحقوقها تلابو دارودنا وحقوقها تلابو ديرنا وحقوقها تلابو ديجلي ميرفلانا وحقوقها تمت بوينتي فايف يانا وحيقها هذا تمت وانجاري رهين هل حبينا هارتي هل ايا هارتي هل كانت ديرا احر حارانيس دير ايا رادينيس اني كوسد عيساتو خير كيجة يا أنا جاب وحنا قبنا ورجلاعي إنتات إس جوب جوب أيسين من لبا مهشين ها هل كاس حبي ديري جا أو أي در صدق هذا وقعد يجرب تنود داي درنا واقع أتصنع در واقع أتصنع دول ميجو أقول بدن أي سوام على كتر صدار وسبيشلي هوية يا دارات كتر صدار مدح بناني يراديان قريب كم يدوس سوام لا نيجوعان جريرتها يدين دو أيسه بس كاس وداي ilaa cid dirta qaadato waliba dirta laba dira ilaa saddex dir oo dirtu way badan tahay laakiin dir konfureed dir wqooyo hada la dhaha kursiga cid raadinaysa dir konfureed ma aha dirta wqooyo way wax raadinaya madax banaanidana iyaga raba ee hadaa duco ka rabtaan jareer ha idin duceyso madax banaanidin inaad heshaan laga yaabay booskan u daaya hadaan u deyn booskas boosay jareer wada aragta way isha idinku dhacaysa way ina idinku sii dheeraanaysa waxa raadinaysan marka booskas aan raadinayno waxaan u aragnay maadaama min laba la qaatay dir maanta haday hal hata aan lahayd waxaan dhihi lahayn dirta loogu daro laakiin maadaama min laba ay qaateen ayaanu niri booskas boos annaga waxaan u qalanay sagaal xubnood sida saxda ah shan in jareer la siiyo afarna jilaa la siiyo waa weyn soomaa halkaas boos ay noo muuqday hana la siiyaan taagan sidee marka aad ku tiri in shan jareer la siiyo waxay u lahaayeen waa original dadkii wadanka lahaa waa jareerto waa dadkii wadanka lahaa saddex sababo wadankan waa wadan afrikaana wuxuu ku yaala qaarada afrika wuxuuna kaga yaala geeska afrika aniga waxaan ahay nin afrikaana oo wadankan u dhashay boqortooyada ama dadka aan aniga ku abtirsado waxay ka talinayeen halkan xilliyo hore dhulkan wuxuu ka mid yahay dhulkii Nabiyullaahi Suleyman (alayhi salaam) uu deganaa Nabi Suleyman adduunka dhan uu ka talinay laakiin meelihii beeska uu ahaa ayuu ka mid yahay markii boqortooyadiisii baaba'dayna ninkii ugu horreeyo boqortooyadiisa matala taariikh ahaan wuxuu ahaa Abraham oo ninkii alamtara ay ka sheekeynaysa asxaabul fiil ahaa ninkaasina wuxuu ahaa nin jareer oo afrikaano dadka dhulkan iskale ah isaga markii Abraham uu halaag samay oo shimbiri Ilaahay u soo direyna waxa booskiisii qabsaday hadana qaatay Najashi boqor Najashi oo isna aha nin kale oo jareera
ودولك كتليناي هل كان مرة وائل أورنجري أرض الحبش ودول أنا أنا قال ليه ودول جريريد واي مركا حديد أنت هاي أنت تجلع عيبة أيوة جلع وده أنا سود وإيه مدوه ولا ليه ما تيدا ولا دشين عنك هل أذي أنا وده الجلعة حن قرو قرو يا عربة أنا هاي أنت أكن أنا أيوة قاف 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 وإله كده إله كده أنا أذيك أو هذا جلعة حام أنا وده دلي أنا هذا جريرة أنا هاي أجي دفقر متقن هندي دم داوتها هندي دم داوتها أجي دفقر سنيل شيتي واتقن سومالي ده جوري يو يقان المتون يدلع مندر يو سنيل دولة متقنان لكن هندي ما هو هذا دلنا مايا ماي هو هذا دلنا هندي ده إلما حام وان أنا كان إلما حام أنا هو هذا دلنا سك وكذي ده جريرة نمط ولا سيك لا ببحي أذيك وحلاقيها ورير كأتاي قبيلة كتاي isla reerka aad tahay qof oo qabiil kale jiro kugu qabiil ahayn laakiin meeshan ka wada hadlayo waa isla dhalanay markaan ku dhaahayo aniga iyo adiga haamana wada dhalay adigu saam kuma dhalin laakiin uu saam ku dhala sheegtaa salaad dadka hadda hawiyo kale iyo daroodka iyo dirto kale arabay sheegtaa arabna ilma saam waa aniga ilma haamana aniga iyo ninki hindiga waa tiba jilcaye waana san duubanye waana cadye hadana waa walaalkay waa ilma haam waa fahamka أنا وحنا كارلا يا ماها وضد الله شذا أيه وحنا كشيء كينا أيه تندر دويد ماها تاني ذيك عتير ستان وأنت شكوين غرفات أبو رتان أتهدان أو بكر الصديق عن جلائيو لكن لفهمت إذا جررت وحليين شكوين غرفة هذا ويكوا يا أبو ران سيد تندر هذا كشيء ماي وصحة هو أن نجا إن المحام أن هاي ونشي حام أن هاي وحواي حلوها يا أسر تدي الله يا بوقت تدي قر ماي أدو كورنا لقى أميسين وجوجل غرين كرتا جوجل كجل ويدي وحاتر هذا المحام المه دلكلي ويدي يا ماشي كده شان وقع عونا اللينكية قارنها بسيو بوك تاني ما قرين جرينا ما قرين حتى الصومالي ما قرين وينكوش يجا ينفرع أيوه ماشي كان بدو يكوش يجا يعني مركا أنا مسنت إنجلع هذا دوك كبدان تاعي دولكن أنا كله أنا كله سيدا دولك أجا مركا لو جوجل هذيني دوا وو وحنكو إيري واسك مشغول سنة أنا جبير إسلامكم مشغول سنة wa ninkana waxa soo dagay halkan ay maqan tahay oo gaajo ay hayso reer guuraad iska haydeen idinka ila hadda Soomaali waxa la dhahaa Soomaali waa beerelay iyo xoolo dhaqato la dhaqa way hadaan aniga wadan kale ahayn maxaa loo oran waayo Soomaalidu waa xoolo dhaqato iyo beerelay maxaa la soo hormariyaa Soomaalidu waa beerelay iyo xoolo dhaqato aniga beerelay laakiin Soomaalida beerelayda jileeco jareero kaliya ma haya hadda noqoteen هداي ورئيسي كو جري بيرهن يا قعدين ان كوري وانا لا دكتير وانا حوقتين دي انت هذا اذا كان حوقين غير غوراد هيدا ترى هان لي قال لي يا هيدين سيدا لما كو هذا شيء ترى هان لغا ما بدنو تيا هان لغا ما بدنو سيدا فكر سياسات يا مين مسكحات يا مين هانتيات انت ولا دي كو حق بدي ولا يد دلاي سنيا اروح ما ديلو وان قرت نبي ادم عليه السلام علمه سو حكمد اها هابيل يا خابيل نبا وحو غانسد انو ولا الكيس ديلو ولا الكير وحو كو جيري غانكو ما قاداي ديل انغا وحان لميد نحاي لبدي ويل اي نبي ادم دلي marka Soomaaliya la joogo jilaa waxay ku dhiraadeen inay wax dilaan anagana waxan ku dhiranay inaanan waxba dilin anagana ma bilaabay marka ma waxaad aaminsantaa in dadkiinu inaysan dilaa ahayn darted xaq ku weydeen ha wallahi waxa kale ku badulmanin jareer waxay wax ku waayeen inaysan wax dilin jareer waxay wax ku waayeen inaysan wax dhicin jareer waxay wax ku waayeen inaysan isbaara dhigan jareer waxay wax ku waayeen inta xuno Soomaali sameeyso inaysan sameeyin bas inta jareer ku waayeen laakiin qabaa'ilada Soomaalida si guud marka jareer iyo jilaac loo eego labada wadad xun soo kuma jiraan jareerto waa boqolkiiba hal nin wax dilaa hadaa aragto nin wax dhaca hadaa aragtana waa boqolkiiba hal isagaas marka aad fiirisana kan boqolkiiba halka aan ku sheegayo aad fiiriso waa nin aad gudasho u socdo ama reerkiisa lagu sameeyay oo qoriga sidaas u qaatay wuxuu qoriga u qaatayba inuu aad gudto waana ma aad gudasho ka dhex guuxayso laakiin dadkeena jareerta caadiga ah sidaas ayaan u sameysanay laakiin aniga jareer waxaan leeyahay war adii lagu dilo ninki ku dilay inaad disha diinta ku ogol hadii walaalkaa la dilo ka walaalkaa dilay إنا ديشة دين تاكو أقول دعوة ودك سو دولة ملك دعوة
ودك واحد كنت تقول لكن دولة ده من سنين. لا تصحق هذا. هداد ويسو واحد سماي قرط سماي. وانقرط. واحد سماي قرط سماي. لكن إله جو أنا قرر نوود الجو إله. ده وحال عارن كرامر كاسين الأولاد. ما أولاد. هذا دينك كوبان نايسي إن أنا أنت إديشو أنا كأعمص دينك كوبان نايس. إن مركز دين تحكي هذا اللي يقول دين تسيد هذا بعد هدي شرير للدليل هدي جريء للدليل حكم الله سبحانه وتعالى كذي. حكم هلا راو. وأيدي سابك وتعالى. هلا راو. هدي هذا حكم كي أتقادم ويد. سمارو حك القاتو حلي هذا مك. ريرها قارو حوي على شرع أنا هين حتى مك قادم شو. جرير. وياك ما قف كين تيرك حتى لوجي. جرير تمك ولا مصي. أنت نل الدلالة اللي بعدين مليون شنو سومالي لوجي يا لكن واحد رأليك يه ما كاها سبب وحالة ده وحالة ده قات أم إسكت داي سيدك أقبله وحيكون أقبله ما بعرسان كرامبا يا هرت مرك ديال ما تقن قابك ديال لو بحيو ديال اللي إسكوب بري ممكن تهرت هذا مرك قبيلة ديال واحد لو بحيو قف قبيلك وحلا ديال مرك رأله كان نقضه إن أوقاته ويا والله إسكوب بري ديال هداي نن نن مجرتين أي نن هبر كذي هداي وحكله ديلان ديوه والله يسكو بريا وحالا دا ولا على يالو رالينا نجا هذا ديه ذا النقاط ها سبب تلا يسكو بريا محيطه ويكلا أرسن كرامو جريت وحل أوجي هديل ديلو ما يقام ما هاتك أنا دمر دين تاتا هديل ودي وانا لا دهان حيا بس حكم كانوا نقول هلا وانا هنا نروح بديلين ولا شيء دين تو حقيقة بتهدد إقانين تو إنهم كقانينو هدد نرباح ذو إنهم كنرباح دت كيجو ماله دت ظلمية لكن وحن لا يهاي ورها دين لا دين ظلميو إسكعلية دين تو برنامج ظلمي هداي رعل كل نقدان والله وبالله وطلله وأهل النار ديوسين بين قنايا وحي ديوسين كل قنايا ما إنك أنت جور وقدعي هنتدي سدعي حاسكي سكوف صدي المهي سدلي اك او يقانو او دينايو ديوسنيما دانا نارتا لغوكالا انك استو ماركا ودن كان صوماليا لجوغو ككودلة يكار اد ادعوون يسابة ايهين ورابة يدشيس ماركا محكمة ورابة حاكين كان نقضو تانا ورابة ها ادين بواقت صومالي دو حاكو قرنايد شاكا ادو قصال بدن لابدان هير يبسط هلب كود دقال لماي شاكا سينا دا قرسان ومالاين آيا هلب كي اوكا انسان امرك كان ايقا بطان ايقا اسكود دقال آيا مركاس الى انا ايدين قيبين آيا مركاس امر كي داري وحقوصتا عونتا ايضا انا قسيدا سوكا لواي محكمة دان ادو انو قاكتا لنا ايا واجلع كان دعوة كان هين واجلع مدمد الى هاي هنوني يددكو سكو وضا مدمد الى هاي هنوني ayaan ka helna cadaalad inta kale cadaalad kama helno waxa aan u raadinayna in la sinaana waxay tahayba maxkamada markuu garsoore jareer ka yahay garsoore jilaa inuu ka ahaado maxay imaanay hadii nin jareer ay nin jilaa dacwad isu haysta maxkamaddu wada imaayaan maxay imaanay labadii garsoore ee jareerka iyo jilaa maxay sameeynaayaan waxay ka doodayaan arrinka labadan is haysta markaas ay diin iyo dhaqan iyo kulli u fiirinaayaan iyagoo isla gorfeeyay ayaa lagu dhawaaqayaa natiijada محكمة دي جلعة جوغة دعوذنا نين جريري نين جلعة اوتالة مركاسو ليه ورياه ما إنا ذير كان حكومة إيسا ما جرير كان كرون إلهينا اوغا مبقايو ومدو قرصورة ويه إلهينا اوغا مبقايو كوقار العاية كوقاذنا مركاس حكومة كان إلا باب بإناه وقدو باقي وحوية جلعة إلهي كبقى جلعة إلهي كبقى جلعة إلهي كبقى هدي جلعة إلهي كبقان دول مقوين نقد ديناه oy ogaadaan inaan wadankan u simanna hadii jilaa uu aamino inuu aniga iga wanaagsan yahay ilaahay kama baqin sababtu ilaahay wuxuu leeyahay bini aadamka oo dhan waan karaameeyay aniga waxan kamid ahay bini aadamki isna wuxuu kamid yahay bini aadamki mar labaad ilaahay wuxuu leeyahay laqad qalaqna al insana fi ahsani taqwim bini aadamka waxan ka abuuray quruxtii ugu wanaagsanayd هدي نينك جلاء ميسيا إن وجهي سقور حياه نينك جرير كر وجه فلعية إياه ذا الله كحبسك ومجرتو آية ده سبيني إلى فان مرك كواد آية ذاك وحب بيني إن إلهي بين آدم كون كرامي أو كرامة دي إسقى جوني أقاطي وحب ناي جرير كإلهي ما كرامين وادم بابي مر لا بعده دم بابيو آية دي إلهي إيه هيد بين آدم كون وحنا كأبو رقروح تيجو وناكسنا دو يري
أنا قرحان جرير كنا وفول عنيا ولي هو يقول عن سوريا مرس الدحات محكور يمت وحكور يمت آيات كلي إلهي سبحانه وتعالى وحليه هاي وحا إلهي أكتيسة أقول عن ديريسا أقول وناكسا أقول كرامة بدن كينا أقول عبسدة بدن آيات داني بينيين أنا الشيخ إيا شريف بله أي إلهي جريرو دن أنك كرامة بدن وأنا بينين كلاواي حتى يجرى آيات كان صدحة آيات فسر كود هذا يفهمان أو يدل منها نقدر دافعان ودن كان عدالة إيمانيس دين ت إسلام كنا إلهي سبحانه وتعالى أصدر روح عيد بقى إن الدنيا الله يسكت دل مني طبعا سؤال شو قدم بيسن كويتيني وحتى سوشيال ميديا براها يكو حيران برشد ميل كستا ولين لما أركن أما مرد عضو شخص تلاعة سو يستاغا وسيدادو حسي فاينيسو إن لا يسادات كاس دل ليدن أيهين آمينسن فكر كاسي بولي ما يمانين مياني أهينون فكر كاني ميد إذين كدحدين نكو كوبان وصومالي دا انت دا كلا حتى يسن أركين أما دا كجلاع عباد شيء يسيدبو يسن بايدين أركا هين كجلاع وابكي الدلمين انتو مال سو يستاغوا الدلمي يسادو دعايا نين توغو وحضي لكو واحد كلا نعسي عمرا ديني تسكين نين توغو انتو وحضي يلي توغا رهاي انا وحاس حضي ولي ما عرقت ما عرق يزيد نين قبر كفصدي او انتو بناي مديري قبر هبلاي انا كفصدي ما عرقت ما عرق يزيد ده جلاعة وكان جرير كالظلمين عاي ويجران شخصيات جلاعة او عنصرية ده كادش نور شيقا ناقانا وقا ما هاد علينا عاي كهاد لا او ده جرير طوالا دباعي كجوجية لكن سيدا عنيق عن فقارا اولا تاقنا نين جلاء أقول لك أنا مجرد أوراها يا جرير والله الظلمية دافع سبب توه إسمع كوهن صنار الظلمية لكن بلشده أنت ذكر له حوارات جرير إن ظلمي جاي شيء جاي وحيه أمينين وقريه بلشده أنت ذكر يا واي جلاء هذا جلاء سوى واحد جرير الظلمية يا ما لكن سومالي ما كله جو وجرير يا جلاء وان قلت جرير توه ده وحيه أمينين إلا الظلمية وح واحد ظلمية أنا جلاء واي أنا أقول هاي جلاء أنا قيتس قوة إلى هاي الدين تفانسية ويأجيهم إنه الظلميان والله ويوجي كواني الإله لا يجرو كوي ديرجل يجرو كوا يعني إجرب تاعنا يجرو ويوجي إنه الظلم نجوا هايان هذا أوجلي هذا دارس كنافة إن الظلم نجوا هايسان هذا أو وحلقة يا ما حد ما أنت كشقة إذا CBA تلفيشن في الصومال كوه اللواي لين عكلنا وحكوها اللي في إنجليز أنا قواد هذا تلفيشن كينا هل قف أو جرير أو وريا أو تلفيشن كينا كارلا ما أركن أنا هل قفوا كاميرماني وعلى غيابة لكن هل قفوا جرير أو وريو أو تلفيشن كينا كارلا ما أركن CBA قابت إنجليز كنا جرير أكوض هذاش جرير وريا ما لواي لما وين لكن معمول تيفيه أيا قايب كان نقون آيا وأنا إيقا عطسي هجرن كستان وحي قانا تلفيشن هذا إيو وحي إيقا أوبسيت كوكا ويقو يعني كلقين ما وإذن لقبان تلفيشن هذا كالي كلقين ما ورباهين تكالا وإذن لقبان أنا ملك السنة لقول الدقاء لما أنا أتقول الله ورباهين الله ورباهين تكالا جرير يا جريع كول قشا ولو كلا بدية فيري سيدة سحدة جرير ما يلو ما كلا بدية ولو كلا بدية فيري مركة إبنا سيدة سي بي وقهد شيء تصالي فيري أنا حد كو تيري حتى مقعودة كو تيري نعي دادك مشاركة قاعدة تي في قيقة وسيدة قف سيدة قف مشاركة قاعدة أفر جلاعوها أفر نجرير وا إيه ترى هذا ده هو كوترين عيا أفر واجلي عن كوري أفر نواجرير وأسميهين مرك وحاجر ضد كلا طب برا واتقانا تلفيشن هذا ده طب برك جرير نكو مقاطع جلي عنكو مقاطع قف كي ما أنا صحافة ده نبات كسومري قف كي طب بر ويما ده طب بر هذا عرقتو نور جرير ومش كوت طب برا نيسا وحد أمك سو قادة جرير تو هاي فرصة هو ين مالك لا يكوت طب برتان سو هذا هو بديس ساس مايا هو بدينين أديا هو ما بدينين هو بدينين مرك شغالة لا حتى هو مرك يهين طب بر حتى شغالة مرك لا ده طب بر كوه حتى هو فرصة قف كلا سياسة ما دي فرصة جلي عم دي هدوه ما ده وقعتها هدا يجوا لكن هو بدينين هدا هو يقبط هو يقبط هدي نين جرير وده CBA أما يونيفرسال أما RTN أما تلفزيون كلا مقيسة تلفزيون ده أنا سوق عاتي أنا تتري وقت يوقع هذا نوعه توبر هلا يسيو إيه هدول تو سيتي ما ده توبر هلا يسيو ماش وقفوا ده لقى هذا رايو سيتي واي سبب تو سيتي وحاجة أو إسكالة نين أمي صندت كان ما مي كلا دوا أنا مي كلا دوا أنا وحنا أمي صناعي سو مالي تدمي ده ولا لين يهين ده كان جلاد يلا نشوف رح حامين يهين يوم ماشي ترى هاي إسجيران لكن دول بيجوا هايان
oo idulminayaan iyaga dhana ma wada xuma aniga macallinaana marka laga tago arintan kale dad badan oo waxaan wax baray jilee ah waana u hagar baxay marka wax baray wariyeyaalay leeyihiin oo caana waad qaybto taqaano waxay leeyihiin dad shacab caadiya waxay leeyihiin dad dadka yacni bulshada ugu wanaagsana waan jareereen dadkan ka hadlaya kullina waad waraysan kartaa shaasha marku wax ku baraysay wax ku baraya dheh aragtidana dan aaminsana waan aaminsanaa marka wax baray yacni haddana waa u hagar baxay sababtoo ah anigu waxa aan ka hadlaayo inaan dad ku dhibaateeyo ma rabo laakiin in loo siman raba aniga iyo ciida waxaan rabnaa laba muwaadin oo soomaaliyeed inaan noqono ma sinin aragtidaadu weyaaciido madaxweynaha waa adiga ra-iisul wasaaraha waa adiga ku-xigeenkiisa waa adiga gudoomiyaha baarlamaanka waa adiga ku-xigeenkiisa waa adiga ku-xigeenkiisa kale waa adiga gudoomiyaha baarlamaanka aqalka sare waa adiga ku-xigeenkiisa waa adiga ku-xigeenkiisa kale waa adiga aniga hal xaba waddankan kama haye sidee ku sidnaa maadaamaad sheegtay inay dadkani walaalaha yihiin dawlalaaba ku haya dee aan wax wada qaadano walaalahaasoo dhaxalka kama dhexeeyo walaalaha dhaxalka miyay u kala badan yihiin maya walaalaha dhaxalka miyay u kala badan yihiin dhaxalka noo qaybiya aan waxaan tahay inaa dhaxalka naloo qaybiyo walaalaana dhaxalka naloo qaybiyo ha waagaaga daawadayaal guud ahaan halkaas ayaa ku soo afjarayna barnaamijkii diiradda bulshada todobaadkan dabcan si gaara arrimahaas aynu ku soo qaadanay ayaynu ku dul istaagnay waxaan u mahadcelinaynaa cabdishakuur cabdulaahi axmed shaasha ka mid a bahda wariyaasha macalimiinta iyo sidoo kale dhallinyarada siyaasiyiinta soomaaliyeed si gaarana ah dadka raadiya doona weliba sida aadka waqtigooda ugu bixiyay raadinta xuquuqda sida ay u sinmi lahaayeen beelaha soomaalida anigu iida ayaan ahaa barnaamijka soo saare cabdicasiis maxamed shiil ayaa kamarooyinka quruxda badan duubay idiina soo gaadhsiinaya dhammaanteen kan mid lamid intaan ku kulmayno nabadgelyo. Hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaalila.